warbixintan oo imaanta baahisay warjaal.com oo ah wakaalad madax bannaan oo ururisa wararka lagu baahiyo mareegaha Soomaalida ayaa si cilmiyeysan uga hadashay buugii uu qoray qoraa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah wasiirkii hore madaxtooyada ee dowladdii madaxweyne Siilaanyo. Haatanna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa soo bandhigtay sida ay bulshada Soomaaliland u aragtay buugga xogta uu sido iyo qoraagaba. Waxay warbixintan sidoo kale diiradda saartay qoraalka ku jira buugga ee sheegaya in muddo yar kadib markii madaxweyne Siilaanyo xilka la wareegay xusuustiisii hoos u dhacday iyo arrimo kale oo buugga ku xusan oo muran keenay. Warbixintan ayaa sida ay warjaal.com sheegtay ku salaysan laba xogood oo sugan. Xogta koowaad oo ah hadalladii ku saabsanaa buuggii ay baahiyeen bahda waxbarashada, garyaqaanada, siyaasiyiinta, khaasatan kuwa buugga ku xusan, halka xogta labaadna ay ku salaysan tahay tirakoob ay warjaal.com ka samaysay faallooyinka baraha bulshada sida Facebook iyo Twitterka, iyadoo u kala qaybisay faallooyin togan, faallooyin taban, iyo faallooyin midnaba ahayn ama dhexdhexaad ah. Faallooyinkan ay bulshadu ka bixisay buugga iyo qoraa Xirsi ayay warbixintu sheegtay inay natiijadu noqotay sidan: faallooyin togan ama positive 3,642 qof oo u dhiganta 7,500, faallooyin taban ama negative 288 oo u dhiganta 63%, faallooyin midnaba ahayn ama dhexdhexaad ah oo iyaduna ah 445 oo u dhiganta 7%. Warbixintan ayaa tusaale ahaan u soo qaadatay 3 faallo oo ka mid ah faallooyinkaas ay bulshadu isku weydaarsadeen barta Facebook-ga. Qaybta ugu dambeysa ee warbixinta oo ah falanqaynta ay warjaal.com ka samaysay xogihii qoraalada, hadallada, iyo tirakoobka ahaa ee ay ururisay muddadii u dhaxaysay 20-kii bishii 12-kii 2018 ilaa 15-kii bishii 1-kii 2019 ayaa nuxurkeedu ahaa sidan: buugga faa'iidada koowaad ee uu bulshada u leeyahay khaasatan dhalinyarada waa taariikhda guud ee qoraa Xirsi oo ah mid dhiirigelinaya qof kasta oo jecel horumarka, waayo buuggu waxa uu akhristaha gelinayaa dareen ah inuu meel hoose laga dhaqaaqo lana gaadho meel sare. Buuggu waxa uu siyaasiyiinta u horseedayaa inay taariikhdooda iyo waxqabadkooda qoraan intay nool yihiin, waxaana tusaale u ah arrintan buugga uu qoray xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo la magac baxay Axmed Siilaanyo, nin tacab badan geliyay qaranimada, kaas oo runtii la odhan karo waxa dhiirigelin u ahaa buuggan Xirsi, waayo waqti hore ayay taariikhda madaxweynaha la qori lahaa. Siyaasiyiinta kulmiya ayaa lagu yidhi warbixinta qaarkood buugga lagu xusay oo markay naqdiyeen buugga aan run ahaantii sheegin waxa ka duwan ama ka xoog weyn qoraalka Xirsi, taasoo siisay Xirsi jaalis ah in la arko inuu raggaasi ku guuleystay ayaa lagu yidhi warbixinta. Tusaale ahaan, wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi bulshada umuu sheegin wax ka duwan intii Xirsi sheegay ayaa lagu yidhi warbixinta, oo waxa uu ka jawaabay ayaa la yidhi su'aalo qaldan oo ahayd xiska madaxweynuhu ma cid buu ahaa, oo ahayd xiska madaxweynuhu ma caadi buu ahaa, halkay su'aashu ka ahayd xusuusta madaxweynuhu miyay isdhintay. Sharciga iyo qaynuunka markaad eegto ayaa lagu yidhi warbixintan ay samaysay warjecel, sida garyaqaan guuleed difaac sheegay, Xirsi wax sir ah muu sheegin, waayo sirta dowladdu ma aha mid qarsoon ee waa mid bulshada u furan, ayaa lagu yidhi warbixintan. Markaad eegto xog ururinta baraha bulshada, waxaa buuggan iyo Xirsiba taageersan faallooyin badan oo 157 ka noqonaysa dhammaan faallooyinka la bixiyey. Taasi waxayna tusaysaa inuu Xirsi sumcad ku soo kordhiyey baahintii buugga kadib, ayaa lagu yidhi warbixintan ay samaysay warjecel. Arrintan oo uu sii sheegay siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo ka hadlay xafladii buuggaasi ayaa yidhi: Xirsi waxaan ugu bushaaraynayaa oo aan leeyahay, kol haddii buuggii oo aan la soo bandhigin ay qayladiisu aad u badatay, guul bay kuu tahay. Waa sida warbixinta lagu yidhi. Warbixintan ayaa dhaliilaha buugga u badinaysa dhanka qaabka qoraalka buugga iyo tacadiyada iyo tixraacyada, iyo weliba arrinta ah in markii madaxweyne Siilaanyo lagu qanciyey inuu iscasilo aan la go'aamin tala qaran balse lagu go'aamiyey tala qoys, taas oo Xirsina u ogaa, ayaa lagu yidhi warbixintan. Ugu dambeyntii, warbixintan waxay saadaalisay in muddo ka yar 12 sannadood gudahood oo Xirsi ku noqon doono madaxweyne, ayaa lagu yidhi warbixinta, iyadoo cuskanaysa taageero badan oo uu ka haysto dhanka dhalinyarada, ayaa lagu yidhi warbixintan ay samaysay warjecel.com. Axmed Daar Nuuxna, Sabka Star TV, Hargeysa.